بنيجي عالمي جاي اللي هو خبطة سنة كستبد مقالة كيتشينر
ee gobolkan ayaa waxaa ka soo qabgalay bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaalida. Waxaanu la kulannay gudoomiyaha jaaliyadda community-ga Soomaalida, Cabdullaahi Salabaan. Cabdullaahi, ku soo dhawow Horumarka TV. Aad baa u mahadsan tahay Horumarka TV soo dhawaada magaalada waxaa la yidhaa Kitchener. Waa gobol saddex magaalo isu tagta weeye, Cambridge iyo Waterloo iyo Kitchener oo la isku daray baa la yidhaahdaa Waterloo Region. Marka ku soo dhawaada Horumarka TV. Sida ugu qaab qaadateen bandhiga caalamiga ee san kastaba lagu qabto magaaladan, haddaad tihiin Soomaalida? Soomaali community waxaan uga qayb qaadanaa, qayb lixaad aan ka qaadanaa. Dabcan waxaanu leenahay fanaaniin, waxaanu ka shidnaa heesaha iyaga dhaantadii, heesihii kale culturalka ahaa ama dhaqanka ahaa, ciyaaro folklore oo maaragtay qoobka ciyaara ayaan soo bandhignaa. Aadan maaragtay uga qayb qaadanaa. Soomaalidu sidee u aragtaa markay bandhigana kala qabsanayaan, ay ku bahoobeen sidaas sheegtayba, ama bandhigan caalamiga ee sanadka saba la qabto? Dabcan soomaalida community ahaan waa inaan ka muuqanaa wax walbo la qabanayo, hadday ahaado xaflado, hadday ahaadaan wax kale. Magaaladan aad baa looga ixtiraamaa community-ga. Marka doorashooyin la qabanayo dadka lagu xisaabtamo cod bixiya, marka la qabanayo xaflado sidaan oo kale dadka lagu xisaabtamo aanu nahay. Afrikaanka innaga u badan waana ka muuqanaa. Waxaan ka qaadanaa qayb lixaada, hadday noqoto dhaqan soo bandhigid, hadday noqoto wax walba. Kaasi waxaa gudoomiyaha jaaliyadda community-ga Soomaalida ee Kitchener, iyaguna waxaa bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb qaatay barnaamijkan caalamiga qaaradda Afrika haweenka ku bahoobay. Si kastaba ha ahaatee, kulankan caalamiga ee lagu qabtay sanad walba Kitchener, waa Axmed Burco, TV-ga caalamiga Horumarka TV, Kitchener.